أنا معي عبد الرشيد خليفة حاشي وحان هاي مملك حقينك أما قاسم حقينك هي أدان وحا قدوميك صاحبك أكان فردي عبد الرحمن عينت هي أدان Heritage Institute for Policy Studies وحان سيد قدومي وردي هورين وكشيك هورين كقرتي وحان وطر قال لي ميرسو مالدو أي كنت شرطو وفكرتها اللقوع ريو وفكرتها صح الوارك اللقوع ريحو اللقوع dardar galiyo oo runtii weelna u noqota khubarada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo soo noqon doona sida waraaqaha idin horay la ku yaalna hadda ila 9 professor oo Soomaaliya iyo dad kale oo saaxiibay oo ajnabi aan badnayn baa xubna ka ah barnaamijkan oo cilmi baaris ka qayb qaadan doona waxa Puntland oo yimid laba jaamacadood baa naga soo booqday Puntland oo walaalahay noo yimaadeen ayagana waxa halka wasiin doona Djibouti waxaan noo yimid walaalkeen Aadan baa noo yimid sunaha hay'ad cilmi baaris madax ka ah markuu horeeyay macadkan waa macad dad Soomaaliyeed ayaa aasaaseen gudaha dalka Soomaaliya lagu aasaasay saldhigiisuna yahay ujeedadiisuna ay tahay in uu fikrado iyo talooyin ku darsado jangoynta arrimaha waaweyn ee dalka hor yaala laba hadaf uu leeyahay macadku midka koowaad waxa tahay inuu wargeliyo isla markaana isku dayo inuu saameyn ku yeesho go'aamada ay gaarayaan dadka oo go'aamada dadka ay go'aamadu ka go'aan qaabka u maraynana waxay tahay annaga aragtideena ma ahane dad cilmi baarayaala inay cilmi baaris ku sameeyaan arrimaha waaweyn ee dalka hor yaala qodob ay u soo qaataan kadibna natiijada ka soo baxda cilmi baaristaas ay tala ahaan ugu gudbiyaan dadka ay go'aanku ka go'o taas waa ujeedadeena koowaad ujeedadeena labaad waxay tahay walaalo in aan ka shaqeyno dalkan sidoo uga hana qaadi lahaa dhaqan ku saleysan cilmi baaris annagoo hadafkeenu uu yahay dareen ugu jiro ah in dhaqan cilmi baaris haduu dalka ka hirgalo inay fududaan karto in bulshadu ay aad u fahamto arrimaha waaweyn ee dalka horyaala si aan hadafkaas labaad u gaarnana talaabooyin dhowr ah ayaan isku dubaridnay mid ugu horeysa waxay tahay waxaan insha Allah dalka meelo dhowr degmo ka furi doonaa maktabado wax lagu akhristo mid ugu horeysa magaalada Muqdisho aan ka hirgelin doonaa ujeedadu ay tahay dadka ardayda ah iyo dadkan ardayda ahayn meel intay tagaan ay ku akhrisan karaan koob qodobka labaad wuxuu yahay xagaagan soo socda insha Allah taala sanadkan waxa magaalada Muqdisho ku qaban doona carwo buugaag oo dad buugaagta laga qoray geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya dadkii qoray iyo dadka akhristayna intay soo keenno ay ka sheekeystaan buugaagtaas talaabada saddexaad oo qaadeen waxay tahay in aan koorsooyin xagga cilmi baarista ah siino ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha marka anagu labadaas hadaf aan leenahay hay'ad macaash doona macaash ma dooneyno non profit aanahay hadafkeena ugu weyn wuxuu yahay oo kaliya inaan isku dayno in aan saameyn ku yeelano qaabka wax u socdaan hadda anagu cilmi baaris u marayna hadafkeedana labaadna wuxuu yahay in aan ka qayb qaadano dhaqan cilmi baaris inaan dalka dhidibada waaso waxaa jirta mutiso jireen oo tiraahda dunidu maskaxday magan u tahay maskaxda ayaa magan loo yahay waxaa kaloo jiray sugaan haddii aan maskaxi talin maanku hawsha maamulin meel gaari maayo haddii aan maskaxi talin oo talaha maskaxda lagu camal fari maanku hawsha maamulin hawl kastoo la qabanayo aan yacni maan waa isla garanaya kulliba waa isla maarata maskaxdi jir sugaan gabay cusub oo wanaagsan ugu caansan midkood daawi uu leeyahay waxa ku jirta iyadana tudur uu leeyahay inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli maan haddaan xoogga saarin maanka in gaajada laga bixiyo oo maskax aqoon yani lama inso wax badan lama gaarayo marka sidaa darteed hay-adan waxa weeye waxay muujinaysaa inaan isoo yar bedelayno waxaa mudane horseed u tahay way jireen yacni hay-ado si kastaa ahaadeen waxyaalo initiative cilmi baarista iyo waxaas waxyaalo gaara laakiin guud ahaan waxa la qabanayo oo maaraynta danta dadka ka dhexaysa in loo sameeyo waxa weeye waa wax baahi weyn loo qabo dunida kale yani waynu wada garanayna wixii yar oo lagu dhaqaaqayaba waxaa lagu hormariyaa waxa la yidhaahdo darsid la darso dabeenta ribota ka yimaada
أيام وقعة فاه إنه وكسي حق شهر يعني باهي أن تذكر أو قايم بان أقرب لعرينتا سهل كم مسكحة يوعدر سيدا تعالوا وحكيني وحين نقول عين يمشى حالا يدك سوالك والريفولوشن لقب بدليس هذا هي مسكحة ماشى أبوه في عن أبوه بانو قفك بين آدم كان لقب بدلا ومسكحة مركب وحن كسوة أورينها يا أبيه لها إنستيتيوت كاني وحيالا بدن oo aad marka la akhriyo xaaladda Soomaaliya iyo nolosha dadka wax ka taabanaya buuleyn iska isaga ma qaadanayno in institute sameeynaaya daraasad iyo cilmi baaris uu yahay waa institute bulshada mushkiladkeeda hadda asagoon waxba tilaabo qaadin ba intaas psychologically ba dad badan ugu daawobaya macnihi fududaa oo aan hooyo ahaan Soomaaliyeed ku macneeyay ba wax tar ah hadaan joognaan anaga qolka fadhina qof walba si nabad ah iyo si aqoon ah iyo si rational ah u fikiraya waayo wax cusub baan la horkeenay mar labaad iyo mar saddexaad baan arintaas la idin kaga mahadinayaa.